caawa waxay ila joogaa abwaan khaliif faarax xayir khaliif kusoo dhawaad koobax ismaaciil aad iyo aad umaasantay adiga iyo axbaabta ku xiran baa codka ubax oo aan ka mid ahay aad bay runtii farxad gelinaysaa adiga iyo aragtidaada iyo la kulankaagaba aad baanan uga mid ahay dadka ku xiran ee taageera ee jecel programkan iyo idaacadaadanba codka ubaxba marka aada baad saaxiib umaasantay waan dhowey khaliifo maynaan kula joogo unbaad ii leedahay waan jeclahay mise waa kaa dhabo waad xiisaysaa barnaamijka xaqiiqdu xitay inaan aada iyo aada u jeclahay barnaamijka waxaase farxadda iisii kordhinaya umalaya la joogaago ah runtii iyaduna fursad kale adduunyadaas ka maalma markaa saaxiib aragtidaadu waa ii afshir waa ii farxad waana ii reynreyn gaara waadna mudan tahay dhiirigelin intaa ka badan inkastoo aanay dhiirigelintida aada usii weyneyn haddana waan ku darsanayaa kolleyga inaynu sahlinaba ah dhiirigelin runtii waa markii ugu horeysay inis aragno si folkafola ya bulshadeena waad aragtayo waxay ku kulmaan social mediaha iyo baraha bulshada waa meesha aynu dadka intooda badan joogaan haddana waxaa dhacdaa in maadaama halkaa inta badan la wada joogo dadka qaarkood ay leeyihiin shaqsiyad baraha bulshada u gaara laakiin marka si toosa laysku arko aad moodo inaad qof kale la kulantay hata waxaan ku faraxsanahay qofkii anaqaaniye baraha bulshada ee khaliif ee kaftanka badnaa ee sugayahanka ahaa inuu isagii uun aan la kulmay aan la kulmin qof ka duwan marka taas horta aad baan ugu faraxsanahay miyay kuu suurto geli weyda inaad cid kale iska dhigto oo waa lagaa xariibsanaaday mise sidanaa kaali leehi aan sii xoojiye dee baraha bulshada iyo meelaha dadku ku xiriiraan waxaanu dhignaa ama dadku ay soo bandhigaan waxay ka soo shaqeeyeen oo ay arki karaan ama u arkaan iyagu markaa inay dadka ka gadmayaan ha uga gadmaan inay dadkaasi dareenkooda iyo waayahooda ka turjumayso xaqiiq tahay iyo in uu qofku uu isagu ku raadsanayo in uu magaciisa bulaaliyo dad badan waxaa jira iska attention seekers oo dadkan maaragtay jecel in maaragtay lagu mashquulo waxyaaba aadka loo jeclaa waxaa kamid ismaaciil o qofku inuu caan noqdo laakiin waxaa lagu caan noqonayo lagu caan baxayo runtii laysma weydiiyo dad badanoo caanoo adduunyada waxaa jira aan wax wanaagsan ku caan bixin fircoonba dee maanta waa caan marka anugu ismalihi waad iswaafaqaysaa dhan kasta ismalihi iintayda iyo ceebtayda iyo gudaloladeed waan leeyahay laakiin haddana waxaan jeclaa inaan wax badan oo noloshayda aan ka run sheego oon xaqiiqadeeda iyo sida ay tahay anugu waajaho waxba ima taraysa dee marka inaan qof kale matelo fahmaysa markastoo qofka bini aadamka wax kale iska dhigo ama waxaanu ahayn iska dhigana wuxuu ahaanbaa soo baxda oo ka badbadinta iyo isbuunbuunintuba qofka way haybad dilaano waxay ku sameynayaan yani maamuska xayuun bay ku sameynayaan marka waan ku faraxsanahay inaan aniga iyo qoraalkaygii iyo aragtiyadiga qabtay iswaafaqaan waanan dee difaacan dawan ku jiraa rutiyo somanhegeni fiican baan matelaya nasiib wanaag qofkii fiicnayd matelaysay iyo kaa tahay aniga wa isugukay beegmeen waa aniga ku arkay oo qiimeyn karaya maanta dad badan oo waxaa jira ina dhageysanaya oo laga yaabo in markii ugu horeysay ay tahay ku maqlayaanba mucodkaaga amaba khaliif qofka uu yahay maxaad nooga sheegi kartaa shaqsiyadaada kumaa tahay weli waxaan jeclaan lahaa maadaama qof suugaan yahana tahay inaad hab suugaamaysan bal aad su-aashaa kaga jawaabto waan isku dayayo rutii naaxiyad ama hees gaaban oo aniga iyo noloshayda iyo halkan kusoo barbaaray iyo intii aan noolaaba wixii aan arkay iyo dhulkii aan maray aan ku koobay baa jirta taasunbaa dee ka dhex arki kartaa umalaynaya waxa qofkaan ahay inta qarsoonna dee caawunbad wareysan saad iga arki doontaa wixii maaragtay aan ka tago ee halkaa ka maqan marka waxaan jeclaan lahaa inay idaacadaadu isku daydo inay sii diiso codkaygaas gaaban si loo barto khaliif iyo xuyax waxaan ku faraxsanahay in barnaamijkan aanu life ahayn
oo khaliifo hadii imka aan codkaaga intan dhageysto aan dhagaha dadka u turo hadhow barnaamijka waa ka goynaya way laakiin hadii ay dhageystayaashu maqlaan codkaaga waxay ka dhigan tahay cod caadi weeyaan oo sax marka balwanta jaabinaynaay way sida duleed kamiriyo tolan ku tasho Anu daayir paankalo andagnu Bulsho yitir dabaan duksiga kagalo Hargay santabadi du diga rugno Balliga taami baan tabbaal ku parto Marandi la marahi gugu daayi Daraan daray daima duga shadaayi dalxiisay burciyo daliya surado taraawiish baan la soo tigriyo tuxadinuu gaal ku dogsadayo yamayska tugso na waan dul tagi dayr baan balad weynedii hal ku tiro webiga turuturaan ku tiirsadayo xamarna ku dekiyay dacaladao tamaashaad baan ku soo dalbarto jabuutida diiran daawaday jubbada tiini darsangado kisoor marka tamaasha baydhaba wajeerta dirka iigu dego doogi calmadow dalweyn bari marba ku dawaafi doonaay qurbaay diluy daashaday waxaan u darsaday inaan damal darinital aan dug hoos dhaho dalkeenna udgoon dabiyada cali diganti suwa dawiya baani khalifa imika waxaad ii sheegatay intaas oo deegan anuu markii horta waxaan ku bartay mad garanaysaa waxaan kugu bartay maansadii kaftanka ahayd ee ina macallin ciise ina macallin ciise aan kugu bartay deeman moodinin ninkan ballaaran ee deegaanada Soomaalida isku maray oo dhan ina tahay babrigii aad luntay ba ayaad meelahan martay ku dhigay mise adigoo de wax kala garanayo dalxiisaya ayaad martay ni horto anigu markii aan lumay maalan marin deegaanadan reer Hawd baan ahay gobolka Doolaan ku dhashay reer baan u yaraa abaa anigu oo markaa yar oo sanad gaarin buu ayuu dhintay ilaahay u xariistay ilaahay u xariistay kadibna carruurtaydii baa barna muqdisho la geeyey oo amar wax ka baranaysay oo adeerkii markaa halka deganaa loo geeyey markaa hooyadii maadaama ay carruurtii qaybsameen oo barna muqdisho la geeyey barna hawdkii ay degan yihiin oo miyigii joogaan bay waxay noqotay in ay labadii u dhaxayso waa hooyo moogtahay dagaalada sokayaa dhacay kadibna hooyadii markaa muqdisho ay ku dhimatay ilaahuna xariista markaa waanu dee kala qaxqaxnay 4 sano 5 sano kadib markii ay mootaneed baan loo soo sheegay sababtoo ah waxaa go'ay xiriirkii iyo connection-kii dadka moogta oo qof muqdisho ka yimid oo dhanka wayiga soo aadiyay ma jirto xiriirkii baa halka go'an waa goor ma marka waa 90-yadii markii dagaaladu dhaceen baheed marka adigu mar dambe oo adigu 96 meelaha ku beegan baan loo soo sheegay hooyadii inay dhimatay marka waxaan xusuustaa islaan hooyo adigu Soomaaliyeed oo marka magaalada ka timiday oo iyadoo bixintiisida ay galab asarli qorraxdu sii dhacayso anoo maqal la joogo duleedka reerka ay soo martay oo ay sheegtay ee warkay ugu taabatay tii hooyada way dhimatay kadibna xaafadda u sii gudubtay aad baan u niyad sabay rutii waa marka aan ka imanay miyiga anigoon xaafadii ku noqono ma garanaysay u sheegin in aan baxayo ayun baan wadada gaariga caanaha ka qaada oo magaalada aada ayun baan raacay markaas baan iska tagay adigu magaalo marka qalloocan la yiraahdo halkaas aan markaa nolosha ka bilaabay oo aan hal yiraahday maran hotel ka shaqeeyay iyo maran xamaashe iyo adigu anoo yar baan nolosha galay kadibna abtigay oo reer dir dhaba ahaa
ayaa magaalada soo maray oo baabuur waaweyn lahaayo markii qabadida iyo waxa uu soo qaadi jiray dhulka hawdka iyo barada ay ka qaalaan hawdkaas oo boosaasi yigeeyaan markii abtigii baa halka ay ku soo maray oo maxay meesha ay ka qaaday kadibna tirdhaba oo caasimadda labada Ethiopia magaalada Soomaaliyeed ayaan markaa tigay markaas iskuulka ugu horeeyay aan ka galay halkaan waxaan ku koray markii dambe Hargeysaan soo guurnay Hargeysaan deganeen markii dambe yara weynaaday oo de intaasna uu goona xiriirkii reerka iyagu ayaa nin walaalkay oo aniga iga weynaayo Allah naxariisay isaguna barlugii tabadda ku dhintay Liibiya iyo dhaxaysa Talyaaniga ayaa isoo doonay markaa oo raadinaya aniga ayaa Hargeysa igu yimi in waxyaabo cajiib ah ku sheegi karo waxa weeye habeenka aan walaalkay is arkayno waana markii ugu horeysay qof walaalkay aan arko moogtay oo waliba inaan ah way ina madayada markaa walaalana wala wada qaado waxay joogeen Muqdisho markuu abahay ba dhinta la qaaday markii uu horeeyay marka habeenki ku riiban waxa ku riyooday iyadoo nin intuu ii yimi uu leeyahay walaalkaa baan ahayo ina mari aan saraacni intuu ku yiri aan raacay dib kadibna uu dhawaan yaraa moogtay iyo kadibna dad qali ugu noqday moogtay yaa wariyadi moogtay laakiin riyo si kala noqotay bay ay dad ugu yoo in laba maalmood kadib miya maalmaha kadib walaalkay telefoonka reerka soo helay baan la soo wacay wuxuu yiri waan magaalada joogaa waan imid walaalku doonayaa inaan ku arkaan rabaa ay kaalay kadibna u tagay waxaan ugu tagay hotel ku yaala Briska Hargeysa marka dhanka total loo yara dhaafo meel uu bill restaurant ku ol jiray wajahadeeda galbeedka ka saaran hotel ka dambeeyo halka ku yaalay baan ayuu yiri waan deganay marka aniga nin saaxiibkay oo imka Hargeysa joogo maxaa Umar leeyahay baa u tagnay qacdi hore in saragnay ba yani waxaan ka akhristay inuu walaalkay yahay oo wajigi ba dareenkaas marka in wax weyn aha kadib aan walaalkay israacnay waanu aan dhulka badankiisa maray oo suugaantaada maxaa saameeya deegaanku saameeyay suugaantayda nin saaxiibkay Cabdiqaadir Qalliil leeyahay baa abuur oo Hargeysa jooga oo garanaysaa waxa uu yiraahdaa heesaha dhulkaas kula meereysataa moogta suugaantaan curi waxa ka dhaxarkaysa in ay ku jiraan deegaan haddaan gabadh isleeyahay ammaan waan jeclahay inaan deegaanka ku daro dhulka Soomaalida ku daro weliba dhulka inaanan isku koobin oo meeshii aan ku dhashay iyo deegaankaygii un aanan dabada qabsane iska dhex arko Soomaalida oo dhan iska dhex aragto suugaantu sababta dad koo dhan ba iska loo afur reerkiigu leeyahay kuma maansoonayo dad badan hal abuuro waxaa jira iminka ku odhanaya waxaan sameynayaa hees baan waxaan u sameynayaa hablaha gaalkacyo ama hablaha boosaaso ama hablaha Hargeysa ama hablaha Muqdisho waa hablaha reer hebel uun dee moogtay marka sida loo dhigana suugaantuna waxa ku qorax badantay marka inkluurta oo laiska wada dhexaarkayo dareen dadka midaynaya aad ka gabeedid ama ka maansuutid mahablakalaad niyadda ku haysa ayaadeer maya kuma hayo adigan magaalooyinkii hablihii joogay aad leedahay aan la amaanin maya la amaani karaa laakiin waxay ku qurux badan tahay waxay ku qurux badan tahay su-aal waxa weeyaan in hablihii ay noqdaan maadaama habluhu ay yihiin wax dadka soomaalidu ay wada dhowrtaan wada ilaashaan nin kasta inanta soomaalidu walaashi tahay gabadhu waa gabar soomaaliyeed markii lagu yidhaahdo iyo ninku waa nin soomaaliyeed markii lagu yidhaahdo isku mid xataa adiga dee kuuma noqonaysa moogta marka deegaanku uu saameeyaa isirku uu saameeyaa waxyaabaha kale saameeyaana dee duruufaha kale bulshadu ay ku jirto waa la falgelaysaa markasta waxaad ka tirnaysaa laakiin badanaa deegaanka iyo isirka saameeya taana waxaa gundigu ah booliyowga waddanka waxaa la yidhaahdaa qofka dumarka ah marka ugu horeysayd la kulanto waad garanaysaa inay taadi tahay in kale xaasbad leedahay weliba heesada cajiiban wada samaysay sidee ku kulanteen waqti hadda laga joogo waxaan malaynayaa 6 sano nin saaxiibkayga macalin cabdirsaaq xuseen la yidhaahdo oo magaalada iskilsooni la yidhaahdo degan ayaa waxa uu iigu yeeray ismaaciilo in aan ka qayb galo dhalinyaro soomaaliyeed oo secondaryga iskuulka sare gymnasiumka waddanka la yidhaahdo dhamaynaysa halka markii aan tagay dhalinyartii iskuulka dhamaynaysay aan maalinta la kulmay oo xafladii la qabtay masraxii aan markaa taagnay ka jeedinayay suugaanta kuraasta ugu soo horeysa dhanka hablaha waxa fadhiday gabadhan hadda marugudeyda Suheyra Nasir warno dareenkaasi ugu soo dhacay aragtideedii gabadhani ay tahay gabad aragtideeda iyo marka qacdeeda iyo sawirka ay soo baxay iyo fariinta qalbiga ay u gudbisaa ay ka duwan tahay hablaha kale way ugu soo dhacday rutii madka jeedsan weyd qiyaastii safkii hore
aad waan xasuustaa dharkii xariid baa xasuustaa inay half blue ah oo midabkan erka uu eegay xariid iyo shaad sare adigu ama khamaar buu haadu madow dhar si loo isku soo baxaya in muuqdiyo midabkeedu iskeenaya wixii oo dhan oo isku fadhiya aad dirtu qurux badnayd markii ilaahay imkana sidii isku ka badan bay u qurux badantay dareemadii soo jiitay rutii aan sidii tani way waxaan baad isku noqon doontaa oo in aragtida ay qacda wax ka weyn baa idin dhaxmar doona tii way iiga muuqatay meesha oo dareenkaas uu iisoo gudbayay muddo kadib baad ugu nasiib waxaan u helay inaan sheeko wadaag noqono sheeko dheer oo adag oo kala fogaansha iyo kala maqnaansha dheer iyo waqti adag iyo durufaadig baan kasoo wada dabaalanay maanta waxaan faraxsanahay marwadaydii tahay rutii aan أنا وضع نولي آدي آدي فرحق الإنسان هذا حقب تيران نفتي ذهبو مغذي أيقى بانت هذي مدعي ماركان كويلان سوهيرا هلده يهرد دي لدي ماركان كويلان سوهيرا هلده يهرد دي لدي ayaani hooda tan ku helay mudan u hajaday inaan ku hanto gartaalisiyo harraad u mute aadun baan haaka heeri ayaani hooda tan ku helay mudan u hajaday inaan ku hanto gartaalisiyo harraad u mute aadun baan haaka heeri ohtee daqan baad ka tahay hoodan kataay hoodan od kataay hoodan duhan kugu habay hanaa waan oo hanaa waan naftan ku hibey hadiyada ku hadiyada oo ku hadiyada qalbiga ku helaniga hoo ay soo furiistayga hoo qalbiga ku helaniga hoo ay soo furiistayga hoo heestani waa tii u dambeysay ee uu sameeyso xaaskaaga. Suheyra leedahay. Hawaasa qaada. Inta aydan halkan soo gaarin. In waxa soo marteen duruf adag. Adiga waxa idi soo kala dhaxgalay safar. Safar kaliya ma ahayn xarig badan mutaysatay. Waxaad xidhnayd laba sano in ka badan. Sidee wax u dhaceen? Soomaali waxa tiraa rugby ee ka sheekey dumarna baraarahooda in waan maray xariga iyo xabsiga iyo duruufaha adag ee nolosha iska leh laakiin qof dambi u xirnaa oo dambi aan geystay ama dac aan geystay ama qof aan dilay ama dad aan wax yeelay uma xirnaynay process iyo sharci iyo waxyaabo la xiriira un immigration iyo socdaal iyo wax badso unba moogtahay in keentay moogtahay marka 2015kii wadankan Sweden kaamba baxay oo aan marka uu aan qaltay inaan Mareykan tago halka nin walaalkay oo deganaa oo hadda subhana allah naxariistay intay ba ayaa joogay oo rutii dadka aan family suu dhulubnaa kamid aha marka isaga recommendation iyo talo uu siiyay oo hayd inaan u imaado oo aan business family kula halka aan la gacan qabto oo aan suuishana aan u tagay meeshaas la u tag taasina ma ahayn mid ay ku qanacsan tahay gabadhan aan marka ay dhaxday oo marka sheekadeeduna intay bislaatay soo kortay oo aan marka wada qoondeyni nebin aan qoystay marka wada yegleelo rutii aniguna meesha saay cadayd nin meeli u cadahay meeli kamid u dibay noqoto wax noqotay khasab in aan baxo yidan raali ka ahayn moogtay aniga saaxiibka imka dalka Canada degan waan baxnay Spain baan tagnay Spain baan ka baxnay marka Mareykan rumayn aan sharci ka dalbano adu sifo aan direct ahayn oo toos ahayn oo adigu yara qirtay sheexan maray Costa Rica aan tagnay rutii oo magaalada caasimadda San Jose leedahay aan muddo immigration halkaas uu qabsaday oo na xiray oo kadibna lagu soo celiyay Spain oo aan Madrid aanadana muddo ku xirnayno kadibna aanu noqonayo aanu wadan Nicaragua leeyahay aanu ka degnay anagu wali markana labaad kala horeeyney markii horan wada soconay oo isagu igu horeeyay sanad bal sahan ahaan u kala hadaan Mexican si marnayo hadana xabsi kala ku sii galo 15 bariye
adoo ugu dambeyntii dalka Mareykanka gobolka Texas leeyahay ayaan xadkiisa Reynosa meelayraado ayaan iska dhiibay subaxaan kala kulmay waxay ahayd uun sawir aanan ka heysan dalka Mareykanka oo ah wadan dadka magaaloyinka iyo dadka iska dhiiba ma sifo ka duwan sifooyinka adduunyada uu la dhaqanto uu la dhaqma wadan saska qaba dadka soo galeetiga islaamka saska qaba saande oo arkay xaqiiqda aanu de markaan ii sawirantay habsi baan halka ku galay gobolka Texas baa la igu xiray de processkaas wuxuu ahaa process aan kaliya ugu ahayn dad badan oo Soomaaliya oo imaartay wada maran walaal halkaas uu qofku intuu xiran yahay uu interview maraa halkaas uu baa maxkamaddu lagu saaraa maxkamaddaas sharciiga siisa ama u diida dadka Soomaalida ay markaa tii sharci loo diiday hadii la siiyo waa waxaan dad la siidayo xabsiga laga siidayo laakiin safaarad Soomaaliyeed baa halka laga furayo sifo sharci darrada dadkii uu xabisay oo heshiis asxaas markaas safaarada ka shaqeynaysay aan isleeyahay way u daneeyay markaas saxeexay 2000 Soomaali in la celiyo ah markaa muddo dheer baan xabsiga ku jiray 20 bilood ku dhaw oo aan gobol badan oo dalka Mareykanka ku xirnaa Texas iyo Alabama Louisiana Mississippi iyo gobolka New Jersey liraado sidee buu noqday xiriirkiini markaa adiga iyo gabadhii aad sheekaysanaysay markaas ila wadigan soo baxay oo waliba qorshuhuna sidaa doonaysay u shaqeyn waayo xarig ba ka hor imid sidoo ah xiriirkiini walaal saaxiib inta xabsigu telefoon ma leh marka ma aanan awoodin inaan 16kii bilood u horeeyay aan xiriir yeelano aniga iyo marwadeeda tii waan tabayay oo qof xiisayo dana garowshiye bixinayo oo isla hadlayo oo waxaan la dhahay alleelo walaaga saxsanay iska joog lahayda inta ay ku jirto waan ahaa driban mansitri waan saas waxa kale si tahriibka iyo dhalinyarta mar qofku soo tahriibo oo bad soo galo guriga hooyada iyo aabihii iyo dhulkiisii deegaankiisii tuu ka yimaado badweyntaasi ay doonto kula qarqanto ee afarta jiha markuu eega bad uun ka soo baxdo wuxuu is oranayaa arintan sidan ugu hayma soo baxeen moogta maasaasa waxa ku jirtay dhalintii tahriibtay hunga dheeftay baa tiri dhab haddaan ogsoonahay waxaan dhacay inay dhici dhulka hooyo weligeen dhanka maanu aadnin maansooyinka igu soo dhacay bay ahayd markaan xinaan sidi waryaaye alleleetan alla isku tafaafulayo adiga ka sheekeynaysa mar lay xiray oo inta gacmaha layga xiray gobol kale la ii transfer gareynayo aan muddo 6 saacadood aan ba saarnaan oo gacmaha ka xiran ayaa waxa igu soo dhacday maansoo iyaduna maad ahayd oo aan tiriyo nin geel jiraayo Yurub u dhoofay oo ka sheekeeyo inaado markii uu miyigii lagu celiyay buu wuxuu dadkiiba u waramo wuxuu yiri bir aan cidi goyn karaynin gacmaha igaga adkeeyey marka aan birtii ugu xirantahay ma wana xasuustay un maansada inaan biri tiriyey mowtay nuga suugaanta birgeed marmar bay kugu soo noqonaysaa marka xiriirkay uu saaxiibdii xiriir joogtaa ma ahayn waaniga kule telefoon ma lahayn meesha laakiin 16 bilood kadib waxa lay bedelay gobolka Alabama halkaa maxaabiista joogta telefoono qarsoodi ah ayay haysteen oo isticmaali jireen oo la kariyo $5 oo qofkii saacadii ku kireysanayo markaas aan ayaan chance u helay inaan dib 16 bilood kadib aan Facebook ay ka furo anoo baqayo waliba aad uu giriiriyay maan Facebook ka galay marka waan la hadlay waan salaamay mar dambe waxay sheegtay in marka aan la soo hadlayo ee joogtay magaalada Malmo ee xadkan u dhaxeeya Denmark iyo Sweden waxay sheegtay in argagax iyo wax miisaan leh oo gilgilay dareenkeedu waa inay fariiniga hesho moogta laakiin safarkaagii mar aad ka qoomamootay baa ayaa la gaaray sidee baad u ogeysiisay marwadaadii aad ka timid ee aad guurka ku heshiiseen in aad ka qoomamootay oo iyadu ka saxsanayd wixii aan hadal is oran karnayna marka uu ku gaarsiiyo hadal ahaan de waan u sheegay inaan de magaraysa iga saxsanayd oo aan lahayn inaan joogo oo magaraysa aanan laakiin heesa aan simiyi bay ay ka muuqatayo sida heest Axmed Sheena qaaday ee leeyahaydo uu leeyahay inkastoo xanibanahay xiranahay tigtiganahay naftu ka xayirantahay bisna xoor lacayn yahay xariir yahay la daawado xiskan kala jooga qalbi aad xasilisaa xusuustaada weheshada xubbi iyo kalgacal iyo xurmaan ku hayaa weli adigaa qalbiga xulay ka xayiray geeyaan kale maankana ku xiray meel igu xoogsay caashaqo xididada wadnaha iyo xirigii dhiigmareenada
xubin iga mid ah tii xiska iyo dareenkan ka xiisa dhici karin oo esaas ka mid ah heesta waxa ka mid ahayd in la yiraahdo kun jeeraal noqo ee qaado Najib Alfa خليفة نرش حبسي وسديحي نبي يوسف بوها نبي كلية لحري ونبي يوسف بالويدي ليدي يا يوسف ما هو سجن حبسي وام حبا ليدي ما كسرت حرمود بوجته ويا بحبسي قام وحويان بويري أن وقبر الأحياء وقبر قفك نار حكلو يدي السجن بيت البلوغ وهلك البقان قالوا حريد وقت وحا يهين بعد كبر نسا حبسي قضب كيسا دا حاضو حي أهيد ومعرفة الأصدقاء أو وحا كلا برنسا دات كاقات كلا برنسا قف آد محبا كلا أهان جنينو آد أن آد كو وينين أو آد دبسين جرتيو ديسي جرتيو أروح يا كاهور دقاتي أدولين جرتيو آما ديلو حرام دبقوت ما دودي أو حلاس كلا كشيد أن كاكور دقاقين با موكت أفرت أدقين قد أدي يحي يحكوون نقوني سو الله إليه مدنان طولها قفكني يعني ما دان سيني بعد ورنسا قيمي سيوت كرنسا ميداد كل كلين شرطي دو وديو دو مضحا وكو سارنانا مركاسات وكادقية وميشا او ويرسمي يده هدو ساحيب حق إيغ يني تشيلال كاد كلاها دان يا وصاحيب الجيبو وقتي وناكسينو بدي قفكا سكولا سعوديو تيق سوين كاس سوين حبس كانوا صامري أي كم إذا هيدو إن هستا إن عبد عسيس على عسيس كلاشي وقادة دتك دور وتشيلي وحجرة لما راع لرارها لما نشاه دعد حاجة ورصدا وحسك على دما تان مرك تشيب كل يبقى بو أي كم إذا هسا عندي كتريو in telefoonka oo kale markii dambe aad heshay ama aad ku kareysan jirtay $5 habsiga ilaa lacag ma dhaxtaale sidee loo bixinay lacagta wax habsiga la sameeyay adeeg qof u sameysanaya cuntada habsiga waxay tahay cunto aad iyo aad u adag oo aan qof u qoodan karin marka waxay leedahay
sababta uu qofku komisari la yiraahdo uu ku adeegto usbuucii mar marka qofkii $5 oo baahida saacada uu taleefankii isticmaalo wuxuu noqonayaa qofku taleefanka ka isticmaalay $5 meesha ku siin lahaa inuu $5 adeega usoo sameeyo oo kafe iyo usoo gado sonkor haduu rabo muuqato $5 ku tagto yeah marka qofkii taleefanka lahaa u sheegaya in qofkan taleefanka isticmaalay in uu usoo gado alaabtaas oo isku joogto $5 okay yeah adigu adeeg ku bixin jiray oo laga qaadi jiray adeeg si aad taleefanka u isticmaasho markii dambe waxaad ku dambeysay inaad adiga laftaadu noqoto kan loo adeegayo warran oo taleefan baad yeelatay hoos kale bixiyaa ha say wax u dhaceen in saaxiibkay oo muslim oo habsiga ugu jiray oo Jamaica wada kale ilaada ka yimid ba waxa loo cilmiyay wadankiisii wuxuu nahay taleefan haysta marka taleefankiisii baan ayuu iga gaday iyo nin saaxiibkay kiisa salaam Soomaali yiraahdo iyo nin saaxiibkay Axmed Qadir yiraahdo banaanka joogay ba marka gafad uu ninkaasi qabay oo banaanka joogtay lacagtii ugu direen deeta taleefankii uu iga tagay taleefankan ka la wareegay aniga waxaan ka taleefankii de waqti badan oo maxaa la yiraahdaa reerkii iyo familkii iyo jacaylkii kula xiriirana waan helay muuqaal waqti badan oo dhalinyarti kale Soomaalida ayay la xirnayd oo nagu faa'iideeyay oo de iyagana way la isticmaali jireen kuwa kale ajaanib kaana waan de ka kireen jiray sidii liiga kireen jiray muuqaal marmarte baad ku bixin saaba taleefanka oo qofaan tuu ku yimaado kuna taleefanka si 3 saacadood baan rabaa hadii kale waxaan u tagayaa officerka iyo dadka wardiyasha ay xabsiga joogay waxa shigina taleefan leedahay marka kaasoo kale uu ka qaaday khasab markii dambe soo baxayna dhalinyaro Soomaaliyeed oo xabsiga ku xiran baan ku wareejiyay oo haystay oo aan siiyay taleefankii Mareykanka iyo Islaamka xiriir waxaan kama dhaxeeyo dad muslimana waynahay sida lagu qaabilay markaad meesha joogtay waxay ahayd sida loo qaabilo qof kasta oo muslim oo Mareykanka iska dhiibay oo ah in il gaara lagu hayo si gaara loo wareysto la baaro caburinta iyo dabagalka lagu badiyo marka Mareykanku waa run waa wadan dad badan oo islaam ay godoba ka tirsanayaan qof kasta oo muslima shaki ka qaba marka way ku imanayaan oo ciidamada amaanku way kula baxayaan habeenkii oo way ku wareysanayaan oo waxay ka wareysanayaan dadka Soomaalida iyo dadka muslimka ay kula noolee xabsiga ugu la jiray iyo inaad ismaaca leedihiin inaad kulan leedihiin iyo kuwa ugu xag jirsan iyo way ku weydiinayaan su'aalo noocaas ah ayay kula dabagelayaan quraanka aayadeed ugu jeceshahay oo kale su'aalaha la weydiiyay way ka weydiiyay marka hadii aad tiraahdid aayad maxaliga jihaadka ka sheekeynaysaan jecelay ayaa yaa ladiina aamanu hala dullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim aayadahaasoo kale ilaahay leeyahay maydiin sheegaa tijaaro ama ganacsi aad kaga badbaadisaan cadaabta adag wayna jihaadaan oo maalkiina la baxdaan oo aayadahaasoo kale soo qaadatid waxaad noqonaysaa qof dayma garansa waxay kaa dhex baaraya marka carabida luuqada inaad taqaanid inaad quraanka aayadeed marka quraanka oo dhan baan jecelahay oo kale inaad kaga baxdid bay noqonaysaa toos bay ku oran karaan xaqeed rabtaa inaad isku qarxiso imise qof baad rabtaa inaad dalkan ku dishid bay ku oran karaan ba moogtaa maxaa adiga kaaga korray xabsiga Mareykanka intii aan ku xirnaa laba qiso oo aad u waaweyn ayaa igu dhacay oo aad iyo aad u xasuusto marka saniyada ku hayn karo mid waxa weeyaan nin Jamaican oo muslima oo xabsiga ku dhex muslimay 95 baan malaynayaa waqtiyadaas in lagu qabtay daroogo kadibna de marka Kristen buu ahaayey uu charge-ki daroogo badan baa lagu qabtay kadibna maxkamad baa lagii waxa lagu xukumay xabsi dayn labadii 2015 baa marka Obama madaxweynihii xilka ka degay hore Mareykanka wuxuu soo saaray in dadka ajaanibka ee xabsiga dheer ku jira yaa laga cafiyo dambiyadoodii hore loona celiyo wadamadoodii marka Chaniskaas ayuu wuxuu ku helay in la celiyo oo wadagiisa loo celiyo dambigii laga masaxo ninkaasi xabsigu ku dhex muslimay marka wuxuu ahaa hoggaamiyaha community islaamka ee maxabiista xiran ayuu ahaa nin aad zacim oo sharaf badan oo qaaliya ayuu ahaa marka ninka iyo aniga iyo nin kale oo Bangladesh ka yimid oo xaaskiisa u gacan qaaday oo isagoo reputation oo la celinayo oo lix sano diidanaa in la celiyo lahaa xabsigeen ku jiray yaa Bangladesh kuma noqonayo waan xirnaanaya ayaa soo daraacnay
ninkan Bangladesh ka waa muslim muslim buu dhashay oo waa muslim madu ku koray marka wuxuu ku leeyahay intaan xirnaabaan ilaahay birigi waxaan iri ilaahay wuxuu xabsigiisa sidaa tiitni ilaahay xabsigiisa diin waayo marka in diintii baan ka baxay bulay ugaan galoobay kana wuxuu leeyahay wani anigu in xabsiga ayaan ku badbaado hadaan la xiri lahayn islaamnimada sheegi lahaa ayo qof muslim ah xilligan maana hadeen marka ninkii galimada ku dhashay xabsiga ku muslimay ayaa wuxuu waaninayaa oo wacdinayaa ninkii islaamnimada ku dhashay ee Bangladesh ka wuxuu weyn bay ugu ahay intuu gaar u labaxay uu ku dul ooyay iyadoo Ramadaan tahay waliba wuxuu ku gartay afur baa la gaaray markaas uu kaana la afur markaas uu yoonayno maba soomaaliyeen ba moogta ya magaciisana Abdulrashid baa la oran jiray ninka Bangladesh ka taas waa mid ta kale waxaan ogaaday waxa hammi galeeyda iyo qofku inuu wax ku hamiyo in aanay lahayn xad iyo da' iyo xuduud iyo duruuf iyo xaaladoona oo qofka hataa hadii dil toogasho uu ku xukumayo bari la dilayo nolosha rajo uu ka qabaa intay doonto haleekato marka rajadaasi waa meesha laga nuliyo qofka duu rajada dhigo uu dhintay nin Maroocaana oo 1977 kasoo baxay wadanka Marooko adoo kuntumeyd uu kasoo baxay waa nin weyn oo deedu 80 iyo xogaa jira paralyze weeyaan cudur kafaaliga ku dhaco lugu yaqaan ba qalalan sonkor buu qabaa dhiikar buu qabaa ninkaasi markii uu Marooko kasoo baxay Marooko xurriyadda may qaadan kadibna Sweden tan u yimid gabar buu ku guursaday reer Sweden ah oo Mareykanka degan gabadhii buu dabeytana wuxuu adigu ka shakiyay oo nin hinaas iyo waxas moogta uu dilay gabadhii buu dilay xabsiin baa lagu xukumay odaygii waxa la yiri waa lagu sii deynayaayo wuxuu helay chaaniska Obama uu dadka ku sii deynay marka isagoo 80 iyo xoogaa jira ayaan xabsiga ku kulanay ninkaasi marka waa la celinayaa laakiin safaaradii Marooko ee Mareykanka ku taalay waxay leedahay maba garanayna ninka diiwaankii muwaadiniinta kuma jiro marka wuxuu ugu yiri hadii la celiyo anuu hadii la celiyo oo aan Marooko ku noqdo hadda markii la celiyo Marooko ku noqdo oon xabsigan ka baxo 5 sano 10 sano ayaan soo shaqaysanayaa gabadh baan soo guursanayaa ya kadibna Canada ayaan rabaa inaan soo dugo ninka markaad eegtid muuqaalkiisa caafimaadkiisa da'diisa duruuftiisa awooddiisa waxaas oo dhan isbarbar dhigtid gaadhigan gaari sanad ka soo socda gaadhayaba inaan ahayn baad isku darsanaysaa xisaabdii da'di cimriga Ilaahay baa haye ee soconaysaa laakiin si ku aaminayaa yacni 10 sano 20 sano ee soo socda sidoo u noolaan lahaa halku ku noolaan lahaa wuxuu ku noolaan lahaa sidoo u shaqeysan lahaa moogta markii hammiga iyo dareenka qofku inuu wax ku hamiyo inaan da' iyo xuduud lahayn ayaa ii soo baxday oo qofku imaada ku yiraa imsaad xiran tahay oo ku yiraahdo 20 bilood uu ku yiraahdo anuu 20 sano xiranahay wuxuu wadi laabu saamugta marka maxaad ka sheekeen ba dhowr bilood walla khajilaysaa moogta ya waan gaaray marar aan dii jirtay oo aniga maad siga baxdid boo tiraahid meesha oo yaa un maalin ka saara haddana wax islaam waran may birri uun xataa dii albaab kaal gaasdaya ama birri tola wax wanaagsan lagu keenaa ama go'aankaaga waa tuugsaa moogta ya sidoo ahaa dareenkaagu ugu dambeyn markii aad soo noqotay ee aad la kulantay gabadhii ku sugeysay intaas sanadood sidii hore waan ka firfircoonahay sidii hore waan ka daacadsanahay sidii hore waan ka rabitaan badanahay sidii hore waan ka duwanahay sidii hore waan ka waaya aragsanahay fahmaysaa waxaad moodaa in uu xabsigu soo baray qofka qiimihiisa la kulankiisa qof inta uu samreeyay ku caafiyay ku rabay inuu yani talaysi aad hadda aragtid inay qofkii uu ka saxsanaa haddana ku dareensan oo nolosha haddana waxaad ka soo bilaabsaa barbilow moogta marka halkan kusoo noqotid oo wixii oo dhan baad ka soo bilaabsaa moogta haddana wixii rabay inuu kula dhiso kusoo toosiyo kusoo istaajiyo magaransa
كديق صبي درين صبنا ويجلسي دوحة الملاين هي أنت أم بعنا قرنيدون اسمعيلو إن أن تجو أو أن أنت أم صامر أم بعقرنيد لبي لا تنكع بلادي نلاشي السمر كلو إجا كم جو أنا ووقت بدنا وبح بدنا بقب سنكري حتى أنا لبي لا تنبلو نلاشي دو بعنايد وحوين كوك كردينس أي أي رنتي أي مركا ما إذا هذا ده أنا حبسي مريكة بريان كان عاد بتشري بعده يا مركان نسي وقل الكبيي هي أنا هاي لا هدا يربط وقل الكبيسي أد لول بنا بتصامرتي لقي صوب بلابو يرانت هذه إلا أنت تكسوين يعني سي إلا أنت تسمريسي وتمضى مريكان إيو لول كان يربا وحن مركان سويدين يا وحسافر كاجي كسو جب كبوبي كبر دهش علي ويس كورستين ويس خروح بدن وديسمباتي إن شاء الله ما سنتي هي سب بدن ayadu samaysay oo farabadan way ka dhax muuqataa kalka cayilka iyo jacaylkiida ka dhaxeeya mid aan u jeclahay ee aan in badan dhageysan jiray la imkana aan dhageysto intana soo socday safarkan maanta laftiisana aan dhageysanayay ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo heesta ma qiyaasi kartaa tii tahay heesta si waxaan u maleynayaa uun inay tahay heesta aan ku qiimeeyay tii iyada marwadeeda waqtiga iyo inta aan magnaaba sidii yahdi iyo jacaylki iyo balantii bay deedankeeda uga heysay markaa heesta axdi dhowr la yiraahdo ayun baan ku qiyaas karaa aad buu u leeyahay halka iyada kusoo gabagabeynayna khalifaad baad mahadsan tahay aad baad u mudan tahay ismaaciil aad iyo aad baanan u faraxsanayn aan kula sheegaystay saacadaas iyo in ka badan ba waxaan rajaynayaa inaan mar labaad iyo marar badan oo kalaba aan kulmi doono saaxiib aad iyo aad u mahadsantahay hadii aad ima aniga baan ku deynin thank you very much irko dudu diya diga dolku hore dulka hawta dir alale oo baxna si mandalaalay darabtifle robla daay dul siraday daya dugsi duga shadayga diga naxri dawra sayo dalala amna dilan dilan tiran dahla soo haydeere tugla midab dheere dul adantay dakasisa lay dhaqaday dul adantay dakasisa lay dhaqaday amna dilan dilan tiran dahla soo haydeere tugla midab dheere dul adantay dakasisa lay dhaqaday طلعت انتي دكسي سلي دحقا بي